taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed sareeyakaas ibraahim sheekh muxudiin ayaa dowladda maraykanka kala wareegay gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidamada komaandoska xoogga dalka soomaaliyeed ee danab ee dhowaan dhaca xooggan loo geystay islamarkaana la musuq maasuqay raashiinkoodii taasi oo keentay in dowlada maraykanka shaki xoogan ay ka muujiso hanaankay kula shaqayn karto taliska ciidanka xooga dalka soomaaliyeed waxayna ka dalbatay taliyaha ciidamada xooga dalka soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan uu caddeymo rasmiga ugu keeno bentakoonka maraykanka maadaama ay shaki ka muujinayaan wada shaqaynta kala dhexaysa wasaaradda gaashaandhigii taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale taliska bentakoonka maraykanka ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isbeddel ku sameeyo hanaankaay u shaqeeyaan taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed islamarkaana uu meesha ka saaro ganacsadahan tuuga islamarkaana dhacaya hantida ciidamada xooga dalka soomaaliyeed gaadiidkan ayaa loogu talagalay inay ku howlgalaan gutada lix iyi tobanaad ee komaandoska danab waxaana taliyaha ciidamada xooga dalka soomaaliyeed uu kula wareegay magaalada muqdisho siyahayaha xilka safiirka dowladda mareykanka ee soomaaliya ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ku wareejiyey gaadiidkan oo ah kuwa dagaalka oo loogu talagalay danab taliyaha ciidamada xooga dalka soomaaliyed ayaa dowladda mareykanka uga mahadceliyey kaalinta muuqata ooay ka qaadatay dib u xoreynta dalka iyo dib udhiska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gadiidkan maraykanku siiyey ciidamada soomaaliya ayaa laba nuuc kale ah cabdibiley ambalas oo nuuca ciidamada ah oo inta badan lagu qaado dhaawacyada iyo dawooyinka ciidamada xooga dalka soomaaliyeed gaaraan kuwa sida gaarka u tababaranae danab taliyaha ciidamada danab oo ku sugnaa goobtii siahayaa safiirka mareykanku uu ku warejiyey gaadiidkan ayaa dhankiisa sheegay in gaadiidkan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan howlgallada ka dhanka qawaariijta al-shabaabi dagaalada ka soconaya gudaha dalka ee shabaab looga ciribtirayo soomaaliya qaybo ka mid a toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jira kiiska ku aadan in laxaday qayb ka mid ah ciidamada danab raashiinkoodii taasi oo keentay in walwel xoogan uu soo wajaho taliska ciidamada danabi xoogga dalka soomaaliyeed xogo hoose oo aan helna ayaana sheegayaa haatan in gaadiidkii shalay lagu wareejiyey taliyaha ciidamada xooga dalka soomaaliyeed oo garabkiisa uu taagan yahay taliyaha ciidamada danab islamarkaana loogu tala galay ciidamada kumaandooska ee danab gaadiidkaasi oo ahaa laba nuuc oo cabdibila ah iyo kuwa ambalast ee lagu qaaday dawooyinka iyo dhawacyada ciidamada ka soo gaara dagaalada ay kula jiraan khawaariijta al-shabaab ilaa iyo shan iyo labaatan gaari oo shan ay tahay ambalas labaatanka kalena cabdibiliyaal ay yihiin ayuu ganacsadaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed hogaanka u ah gurigiisa ku xaraystay isla markaana ku amray taliyaha ciidamada danab in arintaasi uusan bannaanka u soo bixin balse sirta meediya oo baaritaano kala duwan sameysay ayaa ogaatay in arintan ay jirta isla markaana ay tahay halis weyn oo ganacsada ibraahim sheekh muxudiinu ku dhex wado ciidamada qalabka sida ee soomaaliya tallaabadan ayaa sii kala dhantaali doonta dadaalada ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan khawaariista al-shabaab oo la doonayo in qeybo ka mida dalka looga sifeeyo iyadoo haatan ciidamada danab arintan ay ku sii noqon karto dhabar jab kale oo saameeya shaqada ay u hayaan qarankii shacabka soomaaliyeed ibraahim sheekh muxudiin oo dhowaan xilka laga xayoobir raba isla markaana dowladda mareykanka xasan sheekh maxamuud ay ku cadaadinayso in xilka uu ka qaado ayaa inta aan xilka laga qaadin wuxuu xayuubsanayaa hantidii ciidamada qalabka side ee soomaaliya garaan kuwa xooga dalka soomaaliyeed ibraahim ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in dagaal adagu ku qaaday saraakiisha deggan warshadda caanaha isagoona ku amray in sida ugu dhaqsyaha badan ay uga guuraan dhulkaasi waxaana la sheegayaa ibraahim sheekh muxudiin in dhulkaasi lacaga malaayiin doolar uu doonayo inuu siisto isla markaana heshiis uu la soo galay madaxweynaha billada jooga xasan sheekh maxamuud ou ku qanciyey in lacagtan inta ugu badan xasan sheekh maxamuud uu lahaan doona inta kalena uu isagu qaadan doono haddii uu u saxiixo in dhulkaasi laga raro saraakiisha ku dhaqan nibaan madaxweyne oo ka mid a saraakiisha halkaasi deggan ayaana gaadiidkiisii ugu badnaa ka soo waday furmaha dagaalka ee shabellaha hoose isagoona gudaha u soo geliyey magaalada muqdisho islamarkaana xirtay aagga warshadda canaha wuxuuna heegel nibaan madaxweyne ugu jiraa inuu iska difaaco dullaanka ganacsadaha wareeray ee haatan u soo jeestay dhulboabka iyo sidoo kale hantida ciidamada qaranka soomaaliyeed in uu suuqa madow ku iibsado u dhaco daawadeel warka sirta meediya qeybihiisii hore ayaa daawanaysaanee shier garaya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qeybta ka ah warka yaga madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa yeesha kulan xasaasi oo ku wajahan galka doorashooyinka dalka ka qabsoomaya waana qodobka ugu weyn ee la eegayo go-aanka laysku raaco shirkan ayaana galay jawi kaleoo xasaasiya islamarkaana ay suurtagal tahay in maalmaha shirkan uu soconayo in uu sii dheeraado madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ku adkaysanaya doorasho lagu qabto cod yo qoof iyo muddo koroorsi la'aan ugu dambayn maaj labaatan shan iyo labaatan tani ayaa u cuntami weysay madaxdeeda maamullada waxayna doonayaan doorasho ay maamulkeedu leeyihiin oo ay nofembar ama ka horgalaan ama beddelkeeda ay helaan muddo koroorsi laba sano ah oo ka bilaabanaya noofembar sannadkan taasi oo micnaheedu yahay doorasho siman caal la wada qabto dood kale oo madasha taalla ayaa ah in hal xisbi ay wada galaan madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada sidaas inay ku galaan doorasho hal xisbi ay ku leeyihiin oo ka qabsoonto koonfurta dalka halmar tani dhinac xasan sheekh maxamuud aada ugama niyadsamaa laba darar mid dowre ayuu dhexda ka taagan yahay madaxweyne xasan sheekh xilli qaar ka mid a madaxda maamullada ay sheegayaan in shirka uu fashilmi karo xilli kasta haddii aan tooda loo raacin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo guddoominaya fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada muqdisho ayaa warbixin ka dhageystay hogaamiyaha maamulka s c katumo mudane cabdiqaadir axmed awcali firdhiye oo safar shaqo ku jooga magaalada muqdisho hogaamiyaha s c khatumo ayaa soo bandhigay xaaladda amni iyo bulsho ee deegaanada s c katumo wuxuuna ku bogaadiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya adkaynta ilaalinta gobadnimada madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda ee jamhuriyadda federaalk soomaaliya sidoo kale fardhiye ayaa kulanka uga mahadceliyey xubnaha golaha wadatashiga qaran ee uu kala qayb galay shirkan ay isugu yimaadeen shirkan waxaa ka qayb galay raisal wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk soomaaliya mudane saalex axmed jaamac oo ka soo jeeday deegaanada soomalilan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed loftegreend galmudug axmed cabdi kariyo qoorqoor hirshabeelle cali gudlawe xuseen iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaali inkastooo firdhiya uusan xubin ka ahayn madasha shirkan u dhaxeeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo afarta maamul goboleed galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland haddana wuxuu shirkan ka jeediyey warbixin la xidhiirta deegaanada ss khatumo fardhiya ayaa soo bandhigay dullaanka soomaaliland ay kusoo qaadayso haatan deegaanada s s khatumo islamarkaana muuse biixi uu ku doonayo dhibco uu ku galo doorashada ku soo wajahaan maadaama loolan adag uu kala kulmayo axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka ee ka aragtida duwan muuse biixi io taliskiisa fardhiya ayaa la wadaagay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo madaxdii kaleee shirka fadhiisay in sc khatumo is-difaaci doonto haddii taliska musabixi uu ku soo qaado dullaan aan loo meeldeyin islamarkaana tallaabo ka dhana musabixii ay qaadi doonaan oo ilaa iyo hargaysa ay dagaalami doonaan hogaamiyaha ss katuma ayaa ku gooddiyey in musabixi siddeed ii tobanka mey wixii ka dambeeya ay u qorshaysantahay sida xoogta ay ku heleen in dullaan dhawr jihaa uu ku soo qaado taliska sisi khaatuma islamarkaana hubkii ugu badnaa oo etoobiya ay soo siisay ku soo weerari rabo deegaanada ss katumo firdhiye ayaa sidoo kale iftiimiyey in dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamo ka tirsan etoobiya oo qiyaastooda ku sheegay ilaa iyo shan boqol oo askariyoo si qarsoodiya somaalilan deegaanadeeda loo soo geliyey islamarkaana ku sugan deegaanka oog ee gobolka sool guud ahaan daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeenaya orkied ka daawanaysan jeneralka sirto meediya tan iyo kulanti dambe nabadgelyo